بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إله ما هذا سلك رب سبحانه وتعالى أدينا وكم هذا علينا يا ورية سؤال شيء ويدي سوا سؤال هذا أدو في عن قالوا لي مدوجي مشرحين تا وعمنا يا ما كوا أركيني وعاد مارت هذا الشرر قبنا يا واحد ما قد تيرين ده قاعد يحب عسكي أنا ده صار زعتها وملاني يا أحمد مدوبي يدني كلية ما هي ما ملودي يودن بيوقعدين إني أول شيء يجي قانتي لوج شيء ما ملود إن نول بنا ما مل كيسة وح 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 لوجو برارو جاي مركي الأركين نول بابا أغل كيسة إنه يسوي ما مل شيء ونول بعده وربا وكان صدي مركي اللي جرب ربو مرت صدح ما مل باكين تي أو أغل كيسة صوت دورتي صدح ما مل وح وي ما مل كا جبلان قيبت أحمد مدوبي حكومه مملكة كونفر قلبيد هي مملكة بنتلان لبدا مامل سدح لا مامل لبدا مامل وكل ولي معي كينين كونفر قلبيد هي ما هو على هيف شبيلة هي قبل كبنادر ولي هو على السوقية لبدا مامل وكرة أنا قالوا جري الدني وحوك كان صغير عد كستقو معارض كواحد وكتجي عد كستقو معارض إسحاق كواحد وكتجي لا بقول واق قديي قلدي معارض كواحد واق قديي قلدي كلا وكسرعتي نبضي نقول دولة تاجر سنين يجنا وكتجي ماشى أحمد كاري غرغر بلحينها قل مدوب والسمائي ارتعد بنقوم هاد علينا يا إله ما هاد سكلا سببته آه waxaan noqday maamulka kaliya oo qaybiyay ee mucaarad iyo maayidba sababtu waa qayb wuxuu siiyay mucaaradkii qaybna wuxuu siiyay waxa la yiraahdaa qoladan nabad iyo nolol iyo dawladda taageersanayd qaybna isaga maarta dadkiisa isagu watay bay noqdeen marka aad iyo sharaf qurux badan buu sameeyay ahmed sidoo kale isaguna ahmed waxa weeye kale intuu rabay buu keensaday isaguna ahmed madobe marka waxa weeye adeed markii hore iyaga waxay diideen qoladan musharaxiintu ayaga dagaalka waday oo waxay lahaayeen doorasho dadban hal aado marka waxaan u maleynayaa aqal xumadooda waxay iska dhaadacsiyeen markii hore inay lahaayeen idinka doorashada wax ka soo xuli doona oo idinka maartay xildhibaanada wax idinka weydiin doona aqal sare iyo aqal soo aqal hoose marka maadaaba ay arkeen dad aqalkii sare wax lagu sameeyay bay waxay islaahdeen hadana maartay inay barnaamij gaadaran dhinaca kale u bedelaan marka waxaan leeyahay arrintu idinka arrintaa ka dambeeyey arrintaas rabteen baana laidiin sameeyey madaxweynuhu talaasu badan buu idiin sameeyey dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullahi farmaajo iyo dowladdii suba waxay idiin samaysay talaasul aad u tiro badan runtii shacabkii soomaaliyeed baa xataa u dulqaadan waayey tanaasulkii tirada badnaa oo maxamed cabdullahi farmaajo waxaa kaloo cajiib ah shacabka soomaaliyeed yacnii waxay diyaar u ahaayeen inay doorasho qof iyo cod galaan yacni hal sano waddanka amni ha looga dhigo ha lagu sifeeyo wax lala wixii haba maaragtay hore loo qaban waaye hala dadajiyo kadibna qof iyo cod hala sameeyay ahaayeen qoladan mucaaradku oo isbahaystay waxay lahaayeen sanadkan waa jaaliska ugu dambeeya ka faa'iidaysteenoo doorasho dadban marka doorashada dadban ay raadinayeen ma aysan ogeyn in dowlad goboleedyada gacanta loo gelinayo marka ma waxaysan ogeyn iyagu in laba midna noqoto in dowladda federaalka ay toos iyadu usoo maamusho labada mid bay noqon lahayd labada midna iyaga marna danta uguma jirto in toos ay dowladda federaalka iyo maaragtay xisbiga nabadii nolol hantiwadaan qaranka soomaaliyeed ay iyagu maamulaan iyo in maamul goboleedyada loo gacan geliyo labada mid bay awalba noqon lahayd iyo in qof iyo cod la yidhaahdo shacabka soomaaliyeed ay iyagu cidda ay rabaan ay doortaan marka waxay ogaadeen shacabka soomaaliyeed hadii laga qof iyo cod in shacabku soomaaliyeed ay aad u taageersan yihiin madaxweynaha hadda talada haya sababtoo ah 30 sano soo lagu jiray burburka dhibaatada ay ku jirto ummadda soomaaliyeed waxay madaxweynihii keliya ay arkeen inuu dalka iyo dadka iyo diinta mushaarka waa bixin jireen labada sano hore xoogaa waa ismuujin jireen laakiin labada sano waxay bilaabi jireen inay bogcadaha gataan inay dhulka dowladda iibsadaan
inay mushaarka joojiyaan oo ciidamada iyo qaranka iyo dowladda ay mushaarkooda ka jira si ay hadhow maaragtay kambeyn ugu galaan. Laakiin waxaa xusid mudan shacabka Soomaaliyeed inay ogaayeen sidaa darteed oo ay ogyihiin ilaa haddeertaan oo shan sano lagu sii dhoogayay sanadkan, yacni hadda bisha sideeda waa already waa shan sano ilaa haddeertaan iska daa inaa mushaarku sanadkii hore uu xataa waqtigiisa ku ekaadee. Ilaa haddeertaan dowladdu waxay bixinaysaa mushaarkii bisha markii la gaaray shan ilaatanka ilaa toddoba ilaatanka, qof walbaba si maaragtay aan musuqmaasu soo marin buu mushaarkiisa u helayaa. Marka waxaan leeyahay qolada tanu waxba yaysan cidna eedayn, dani isagaa musharaxa, dani muhiimaddu waxa weeye dani isagaa musharaxa. Hadduu arko shacabka Soomaaliyeed inaysan rabin uu arkana qof gooniyo isagu la yimaado oo isagu keensado oo gacan ku ribisa sidii horeba uu samayn jiray dowlad goboleed qaarkood ay u samayn jireen buu raadsanayaa. Marka isaga waxaa la rabay inuu qaybiyo, waxaa la rabay oo qayb mucaaradka siiyo sida saxda ah, sababtoo ah dalka dadka mucaaradka dalka waxbay ka leeyihiin. Qofka adiga marka mucaaradka kuga oo siyaasadaada ka soo horjeeda dalka waxbuu ka leeyahay oo siyaasi weeye, siyaasadiisa u ogolow inuu mucaarad noqo. Qofkii binaadamka waa inaad xor u ogolaatid, xorriyatul qowl waa inaad u ogolaatid qofku inuu adiga mucaarad kugu noqdo, inuu adiga garabkaaga noqdo, inuu qolo kale la safto u ogolow. Sababtoo waddanka waa la wada leeyahay, dadkuna siyaasiyiintuna waxa waddanka wax siyaasi u yihiin waa waddanka waa ka baxay. Waxa weeye waxaan rabaa inaan kaloo aan sheego oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheego u xaqiijiyo. Shacabka Soomaaliyeed xaqiiqo uma baana. Xaqiiqadoodu waxa weeye ma wadar baa waalan mise waaxid baa waalan baa la oran jiray. Anigu waa yaabanahay qof yocod haddii laga soo tagay ilaa haddeertaan madaxweynaha shan sano weli xilka sii haya maxamed cabdullaahi farmaajo, waxaa cajiib ah in shacabka Soomaaliyeed weli ay u hayaan taageero buuxa. Sababto waxaad ku garanaysaa shacabka Soomaaliyeed wiik kasta waxay sameeyaan tartan codayn bay sameeyaan. Wiik kasta waxay ka sameeyaan caasimadda ay ka sameeyaan, maamulada ay ka sameeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug bay ka sameeyaan, maamulka Soomaaliland dhexdiisa ka sameeyaan, waxay ka sameeyaan Sool Istaraag iyo Cayn bay ka sameeyaan, waxay ka sameeyaan dalalka dariskan ahay ka sameeyaan, khaasatan dalka Kenya bay ka sameeyaan, qurbaha ay ka sameeyaan. Shacabka Soomaaliyeed 99% waxa ay mar walba codka siiyaan oo intaas jeer ku guuleysta madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego sida ahaanbaba waa inay ogaadaan dalkan iyagu inay leeyihiin dadkan maalin walba maaragtay keenaya habda la imaanaya, habda nooc la imaanaya oo nimankan isku sheegaya, habda meel ku shiraya oo aan dadkan iyo dalkan iyo dadkan midna dan u ahayn. Sababtoo waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed soddon sano burbur iyo dhibaato kusoo jirtay, waxaa la rabaa qofku inuu u naxo. Waxa weeye waa ogeydeen haddaan saas la yidhin dagaal baan galaynaa. Yacni waxaa Soomaaliyeed waxay tiraa laba maroodi meesha ay ku degaso cawska ayaa ku baaba'a. Dadka qaxootiga ah bal dadku waa kala roon yahay, bal waa ogeydeen dadkii xamar waagi dhooto dhibaatadu ka dhacday, dad baa intay qaxeen daadkii la tegay, roobabkii dhibaatada saameeyeen dad baa ku dhintay. Yacni dadkaas xataa qaymo uma leh, dadkaa xataa dhimanaya qaybo uma leh. Waxaa la ogaaday magaalada dagaal inuu ka dhici lahaa haddii madaxweynaha talada haya iyo dowladdiisu aysan hadda aysan maaragtay isagu uusan oran dagaal wax waliba tanasul kastaan samaynayna. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo yamaha waxaa socotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madana Roble ayaamahagan waxa uu tegayay safar ku tegayay dalalka aan dariska nahay iyo Masar iyo Kenya iyo maaragtay howlo noocaas ayaamahan socda. Dadka marka dad baa waxay leeyihiin madaxweynuhu ka soo horjeedaa, dowladdu ka soo horjeedaa, ra-iisul wasaaraha xilligii la doortay waxay xilli dowladdu oo xilkiya timekeedu uu dhammaaday bay ahayd, waxaana loogu talagalay inuu qaybta doorashada oo dowladda gaarsiiya loogu talagalay waddanka inuu ra-iisul wasaare ka noqdo rasmi ah looma igman. Marka anigu maadaama intaas ay ahayd, anigu waxaan runta ahaantii caqligayga markaan fishaan ku qiimeeyey in ra-iisul wasaaruhu dalka Kenya oo 11 sano uu deganaa uu isiri adeed hadhow waddankii baad ra-iisul wasaare ka noqotay, dowladdii aad ra-iisul wasaaraha ka noqotay iyo dowladdaadu waa isku dhacsanaayeen, hal marna meeshii maada imaan, hadhowna waddankii aad dib ugu noqon lahayd oo aad dib deegaankaagii iyo reerkaagii deegaanka u lahayd, hal mar deed inaad waddanka ra-iisul wasaaraha noqotay, hal mar dadkii soo salaan dowladdii aad intaas soo dhex joogtana soo salaan inuu yidhi baan anigu aan horta aan ku qiimeeyey. Dalka kale oo Masar uu sii gudbeen iyadana waxaan leeyahay maaragtay dhib uma sii arko.
لكن وحنا ربع أنا شعب كسومالي وش يقو مرة البابا إن محمد عبد الله فرماتشو شعب كسومالي إن أي تاجر سيهم بقول كي بس عاشن يسقال الدولة ده شو شيء أو بدن أو دنا جوني أو تنا أي دولة كويهين سيد ماشوا وقد تشيل هاين متكستو أي ماذا أو دنيا اللي قدر يمو أو جسنا ما اللي قدر يمو أو ديرريان اللي قدر يمو أو ما يأوران كرنا ولا يسقط تجيا هذا واحد ومدى سومالي واحد أصلا في هذا واحد نركي سنة جوردي تمناد كسر وركتي حلقة دولة التركي جو أي عن قبل شد أوبلا ودبوتنا كسومالي واحد ربع الشعب كسومالي ملك استوى الجوعان مدحينه هو ماموسي واشرفي شعب كملك استوى الجوعان يجونا إن ماموس كسميان علن كتركي جاي قاتان سببته أنت بربرك كشرني وأنا لا يجني سببته الدولة ده هدتك أنت بدن الدولة ده تأكلية أو الدولة ده وحترة وحيو بدنا الدولة ده قالوا أيوة ليهم رجال بيتك رجال بيتكنا حلقة 77 كي تقال كي أنقلني بواح اللي وعدتك يعني بقول كي بقول ضد مسلمين أنا هاي ضد الله ببعديك كرني أنا هاي سدد درت تقال بنا لو كوب لعبة إلى واجس وحنا لودي ذي إنا نهرأس عنه وحنا لودي بدولة إثيوبيا نلوج أنقلية حلقة جبر يمل الزناوي ومدحينها كأها والرزارة كأها إلى حلقة واحد نكترني حلقة جميس عمبا نكترني الدولة ده إنه واحد سيد مدن ضد كان هذا أردها يو كراس توكل أردية رجع ضد جبر الله سو شقيه يعني جبر ما هين رئيس وزارة ما هين مدحويني ما هين يعني نين مارتي أمبارستور ما هين أنت بس هو أنا هين بوهدنا مدح توي ذا مدح ذا إنه كل قابي وكل باتيني مدح ذا إنه أو وح ويرم ما وح كلا يسكت سو عنكرين والكاير كأدم غليس أنا ما أنتي تو الله وحريين مملكة الصومالي لان علدون أو حريين وحوي قبل أنت أستجر أمر ترى هلا حرو يعني ووإحنا عازو كلا وحيد ما يعني وحوي قبل أمر بو بحين ترى يعني وحوي كي بوس سو حد حكوية لا مرتي ولا غش كي حقا مرتي وما دوس مالي دي هر مركو دم خش غيني ماشي سو كتو حين ترى كي كرسي حلد ما نما وحرادين يا يوسير نما أسمع سو كسب حين ترى أسمع سو مرسين ترى وحوي مدحينها مركو ماشي ويميد وحيلها وما دوس مالي دو بلن قاضي waxa kamid ah hay'adina gumeysi dambe umada Soomaalida lagu wadi doono waad aragteen markasta oo ay hadlaan waxay soo qaadaan qalbi dhagax sida loo galay wad garanaysaan qalbi dhagax sida loo dhiibay yaani in kale maanta farmaajo loo hayaa ma jirto dawladda markaysan oo Turkiga walaalaheena waxay naga sabta bixisay in cadawgaas ay gacanta nagu sii hayaan sababtoo ah ciidankii qaranka ay wax ilaahay hadar waxay ku wadaan horumar ay ku wadaan madaxweynaha hadarta Soomaaliya إلى هذا التان سجى أم بابل شرف وقل سجى أم بمر البابال مرينيا سجى أم بمر بتوسيا ما داب سجى مدة ما دحد يدي وزير يسوي يعني مدحين وزير يسوي يعني لكن شعب الصومالي ده حال ربع هنا يجون أم هندقان ولا عليهن التركية أي مروا الجرب استاجان سير شرفت قيمة هلا وروح ده بدن وأي دول النبض إني قرن النبض أقرأ تاجيهم أنا جو واحد ربنا إنك يقحطيك يجنا كبر قبى عيدا كيجنا متقنا أودو يلا ما أنت عيد مدة قرن كمان تيتو اللي بحيد أفريقيا وصون غنيا dowladada badan baa waxay dadaal kula jiraan inaan ciidamadeena qaranka iyo labadeena Afrika soo noqon. Waxaan rabaa chance kale waan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheego oo ah Tigreegi waxa weeye inay soo noqdaan waa laga yaabaa. Itoobiya dibaata ka socota laakiin waxaan leeyahay horta si kasto aad uga qayb qaadan kartaan inaan Tigree soo noqdo horka qayb qaata. Ugu yaraan waa inaad sameeyaan inta Tigree wadanka isku soo noqdo ama amhaar wadanka aysan madax ka noqon. أما نمان كلا يرى أرامة كرا أيضاً وطن كمدح كرا نقون أو أيضاً اسكو دايين سيدي هوري سببتو أه مدحويني سيدي محا عبد الله فرماتشو كلا او دي رن سانكو هلنو عدكت ورطة مدحويني محا عبد الله فرماتشو حال ليه كفر عضايقا نول كيني ما اوغادن هانتي دين ما اوغادن دقاليه اني عيد كلا ما اوساسين دقاليه اني هانتي كما اوسان سبايسان هانتي ميل غالي كو ما اوسان شمان نول كيني بقعده اني ما اوسان بوبين وطن كيني دولة شيء مقالين إلا يهدرتان كيس كله هي أو مرول بابا يقوليها كان مارتي معارض كي يقوليها إمارات كي دولتها الشيء أو تعل إنا مارتي ملحون إنا دكان أي مرول بقى الغاليان وحوي ويقول أي كيس كله ويقول أيهم لكن هدي الله هي مرة راد مارتي مرول بقى واحد مرة لها نيك السياسي جاء وحنا له مدة سوماليين قبيل كتجا قبيل وحوي كتجا قرن بعض وبهنتين qaran baan cadaw shisheeye isaga celin kartaan iyo mid sokeeyo lagu soo adeegsado dalkan nimaan u dhalan kuma duxdee duul waxa uu sheegin afar jeeblad deen hore cunoo durugsan waxa uu sheegin nimaan diiga daadanaya daqanin waxa uu sheegin murti nimaan daadad gaarin ee daafaha waxa uu sheegin
muxuu ahaa gabaygii ilaahay waa darsiga naga qaldamay diirad kiiftiinsha ilaahay waa dabaadiga noo hariya degalka noocaynsha ilaahay waa dadkii wada dhasho la isu dacareeyey ilaahay waa mar kale dib u walaalaya ilaahay waa mar kale daawada darsuna gool.